toonta waxay ka mid tahay waxyaabaha uu rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam uu nagala dardaarmay in aan xanuunada isaga daweyno. Waxaa ku jira qaybaha kala duwan ee nafaqada oo waxay qani ku tahay fitamiinada sida fitamin C-ga, noocyada kala duwan ee fitamin B-ga. Sidoo kale waxaa laga helaa mineraliska ama macdanta sida magnesiumka, phosphorus, calcium, iron iyo zinc. Waxaa kaloo ku jira maaddo loo yaqaano alasin, taasoo la dagaalanto jeermiska jirka soo weerara sida bakteriya, viruska, fungi. Sidoo kale waxay sunta ka saartaa jirka maadadan. Toontu waxay sare u qaadaa difaaca jirka oo waxaa aad ugu badan noocyada kala duwan ee fitamiinada sida fitamin C-ga, fitamin B-ga iyo macdanta magnesiumka, kuwaasoo sare u qaada difaaca jirka. Waxay horumarisaa caafimaadka wadnaha oo waxay ka hortagtaa cudurro badan oo wadnaha ku dhaca. Sidoo kale toontu waxay hoos u dhigtaa kolestaroolka xun ee loo yaqaano LDH ama low density lipoprotein, maxaa yeelay haddii uu bato waxaa xirma xididdada dhiigga ee wadnaha. Waxay kaloo dawo u tahay noocyada kala duwan ee allergic ama xasaasiyadda. Toontu waxay awood u leedahay suuxdinta gooryaamada caloosha, isla markaasna si sahlan dibadda uga soo baxaan. Sidoo kale waxay aad ugu wanaagsan tahay dadka qaba xanuunka macaanka ama sokorta. Toontu waxay sare u qaadaa ama kobcisaa caafimaadka lafaha. Sidoo kale waxay ziyaadiyaan hormoonka loo yaqaano estrogen, kaasoo la xiriira awoodda lafaha oo haddii uu yaraado lafuhu daciifaan. Sidoo kale toontu waxay dawo u tahay qufaca, hargabka iyo burukiitada. Sidoo kale waxaa lagu daweeyaa qaniinyada bahalada sida masaska iyo dibqalooca. Toontu siyaabo kala duwan ayaad u isticmaali kartaa, sida inaad sideeda ku cintid ama aad iska karkarisid. Sidoo kale waad shiidan kartaa oo cabitaan ahaan waad u cabi kartaa. Haddii aad haragga ku leedahay ama maqaarka aad ku leedahay cambaarta ama nabraha uu keena jeermiska fangaaga, sideeda ayaad u marinaysaa haragga ama maqaarka. Cunidda toonta waxay keentaa inuu afka yeesho ur qarmuun ah, balse waxaan doonayaa inaan wax ka sheego qaar ka mid ah siyaabaha aad ku yareyn kartid urtaas. Inta aadan cunin ka hor toonta, iska karkari. Sidoo kale markaa cuntid kadib, afka ku luqluqo mouthwashka ama biyaha afka lagu luqluqdo sida chlorine dioxide-ko kale. Sidoo kale waxaa wanaagsan inaad afka ku luqluqato essential oil, weel yara biyo ku shubaysaa, 3 dhibcood ee essential oil ayaa ku daraysaa, deedna afka ku luqluqanaysaa toonta markaa cuntid kadib. Cunidda toonta kadib, waxaa wanaagsan qofka inuu dib u cadiyeysto isla markaasna uu isticmaalo xanjo. Cab biyo badan, ugu yaraan 2 liter iyo bar. Cabidda badan ee biyaha waxay hoos u dhigaan urta afta ka soo baxayso. Sidoo kale cunidda toonta kadib, waxaa wanaagsan inaad cabtid green tea-ga ama koob caanaha si urtu u yaraato. Waxaa kaloo wanaagsan inaad cabtid 1 qaando apple cider vinegar cuntada ka hor iyo kadibba.